مدي مركا نيته جبيليا أيام بري دويد أنا بقول سو تكذي مالك شمعة أيو نين مساجد أنا كسب حي يقول سلامي وأكود عيني أقولي نيوكما قال بوري لكن والله هو حلو جاي يقولي إنك هرجي سماي كي إنه يهيني مرود عمره يا مركا إنك مرودي عمره يود دعاء بارسيقول أضرب بوهر تيلي يا لي ونشري مرة سابك ورا يانو إذا نعنا ما دحوق قلنيه أيام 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 محمد أحمد عالي ماذا حاورنا يا ولد وطاس gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada abdikareen ahmed moge oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad xilalka ay kula kala wareegeen gudoomiyaha hore gobolka murudajje xiligana wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha maxamed cilmi ahmed ochor iyo sidoo kale gudoomiyaha hore gobolka awdal xiligana gudoomiyaha cusub ee gobolka murudajje maxamed ahmed aalin timbro ay waxa uu kaga hadlay labada mas'uul inta uu ka yaqaana iyo sidoo kale xilalka ay soo qabteen iyo inta uu ka ogeeyay isagoo dhanka kalena ilaahay uga bariyeen xilalka uu fudaydiyo waxaanu khudbadiisa ku soo qaaday dhacdooyin kale oo la xidhiidha intii uu hayay xilkan oo ku soo maray goobo kala duwan oo ku yaal Soomaaliland. Labada bada saabki hore iyo bada saabka cusubba inaan midna duco ku sagootino midna duco ku soo dhaweyno. Ilaahay uga barino labadoodaba in shaqada qarankaa loo fudaydo. Daan ku horreeya bada saabki hore runtii laba sanaan wada shaqayn waa nin qiimo badan bilxaqiiqatan oo dowladyaqaana oo qof lala shaqeeyo haddaanu qofka koowaad noqonayo qofka koowaad waa qofka labaad noqonaya wanaag buu nagula shaqeeyay labadaas sanadood waxaan wada shaqaynay xilli adag oo suuqii waa heer gubtay oo aan u baahnayn bada saab adag oo go'aamo adag nala sameeya aan u baahnayn bada saab aan daalin aan seexan aan ah oran xaqiiqatana xilligaa adkaa uu nagala soo dabaashay wax kastood jeceshay dhammeed helaysaa waanu jeclay inuu iskasii joogo oo uu nala dhameeyo sadex sanaan oo hadhay laakiin dee qaranku mas-uuliyadkiisu waa meerto bada saabkayga cusub waa laga yaabaa inuu iska jeclaan lahaa inuu hargeysa ka warwareego goboladiisaa kala maal isna fursad lama siin qarankaa fursad ku siinay marka bada saabkaygaa hore wax wanaagsan baan ilaahay weydiinayaa saaxiibka yar uu iska ahaanayaayo kol haddaanu naga fogaano hargeysa joogo oo wasiirnimo uunu dallacay dowladda hoose waayaragnimadiisii way ka faa'iidaysan doontaa maxamedow iskama ka ammaanayno mikrofoonka uun isma lihin ku wajigado waxa aanu nidhi wallaahi waa tahay qof wanaagsan baa tahay dowlad yaqaan baa tahay in madaala waa tahay qof Soomaaliland daacad waa baa tahay waxaan rajaynayaa inta aan kugu bartay inaad wasaaradda la tagto waxaan rajaynayaa inta ku hadhay noloshaada in ilaahay wanaag badan kula kulansiiyo waxaan kuu rajaynayaa inaad Soomaaliland dadka madaxda ka noqonay ka mid ahaato kus qaran kale wuxuu baahayay madax qaranka marka hore u daacad waa daacadnimo badan oo gudoomaya bada saabkayga cusub isagana waa soo dhaweynayaa magaaladiisii baa kusoo dhaweynayaa waanu ku faraxsannahay inuu noo imanayo bada saab waayo araga oo dowlad hoose yaqaan maayar ka soo ahaa hargeysa qof qof inoo garanaya arrimo adadagu horteeda yaalay oo nasiri bada saabkii hore yaanu idin nicino madaxa u gelinida ayaan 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 maxamed axmed caali madaxa oranaya ugu wataas laakiin hawo baqanina oo
isaguna waa dowlad yaqaan waliba waayo araga oo shaqada dowladda hoose yaqaana waa la isleeyahay ku qaadan mayso waqti fara badan inuu xal u helo mashaakilaadka annagaa baahi badan u qabnay qof odaya oo reer Hargeysa oo nala qabta hawsha baaxadda weyn ee Hargeysa taalla magaaladan iyo caasimadii Makkah nin reer Gabeelaya ayaan bari dhaweyd anigoo la soo tukaday maalin Jimcaha ayuu nin masaajid aan ka soo baxay igu salaamay waan kuu ducaynayaa buu yidhi niyo kuma aqaan buu yidhi laakiin wallaahi waxaan ogahay buu yidhi ninka Hargeysa maalka ka yahay inuu yahay nin maroodi u maareeya marka ninkaa maroodiga u maareeya u ducee baan isigu yidhi marka maroodi baan ugu maareynaa dee bara saab noola meedho waa u baahnayn waxaan rajaynayaa bara saabka cusub inuu magaaladiisa kusoo dhawaado shaqada nala dardargeliyo adna maxamed oo waxaan kuu ballan qaadayaa saan ula shaqaynay bara saabkii hore inaan kula shaqayno annaga waad ogtino caasimad waana hooyaa nahay aabbaan nahay todobada degmey dhiid ah iyo degmada salaxliiba waxaan u nahay magaalo iyo beligubadaba gobolka hawl sideedaas sagaalka meeloodba waxaan u nahay aabbiyo hooyo shaqooyin badan oo aanan mandatekeega shaqaaya maanu ka qabanaa ka qaban doonaa marka uu shaqooyinka ka qabanayana wixii gacan unooga baahdo insha allahu tacaala waan la qabanaynaa dee magaalada Hargeysa way nasiib badan tahay bara saab hore wanaagsan bay haysatay gobolkii marada jeex bara saab kale wanaagsan baa usoo bedelay madaxweynaha qarankana ninka in loo yidhaa weeye yani labadan oday waa laba oday oo qiimo badan qaranku hadduu cid abaalmarinayo in labadaba abaalmariyo weeye xilalkoodii horena way kasoo baxeen kuwa dambena waxaan rajaynayaa kasoo dambaashaan insha allahu tacaala waxaan kaga baxayaa laba maxamedow qarankani wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo qarankan cadowgiisu ma yara rag dhaqaajiyu u baahan yahay rag meeshu yaala ka qaado u baahan yahay rag madaalayaal u baahan yahay rag hungurigoodi iyo calooshooda maamulu u baahan yahay ragaan adduunka ku weynin buu u baahan yahay rag nolosha dadka in la wanaajiyo ay ku weyn tahay buu u baahan yahay waxaan idinka rajaynayaa aadna wasaaraddaa tagtay inaad intaa ku kordhiso oonad miis iyo kursi ka buuxin ee aad caqli iyo cilmi iyo aqoon ula tagto wasaaradda aad dhaqaajiso adna bara saab waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobol weyn oo baaxad weyn oo Soomaaliland 170 dadkeeda isugu yimaadeen oo ay ku nool yihiin oo isna u baahan shaqo badan oo wanaagsan in laga qabto adna waxaan u kaarajaynaa waayo aragnimadaada odaynimadaada iyo wanaagga faraha badan ee ummadda Soomaaliland kaaga mara kacday inaad nagula dhaqaajiso howlo fara badan ilaahu Soomaaliland nabaddeeda iyo khayrkeeda iyo nimcadeedaba inoo sii siyaadi ilaahow inta xun ee dhibta inagu haysana ilaahow ilaahay hanaga filaado nabadda allah inoo adkeeyo madaxda allah inoo wanaajiyo kuwa jooga qaar wanaagsan allah inooga yeelo kuwa soo socdana kuwa jooga qaar kasii wanaagsan allah ka yeelo allah ka yeelo madax aan adduunku macno lahayn allah ina siiyo madaxda adduunka jecel ilaahay waxaan uga baraynaa in adduunku macno ma leh aakhira ay jeclaadaan waa maalada culayskeeda ay xasuustaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh